As-salamu allahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadan, Mubarak, walalaha sharafta, iyo wanaaga badan nolol iyo farxad ayaan idiin rajaynaynaa, caafimaad qabna waa idiin rajaynaynaa inaad ku soo maysaan bisha barakaysan ee Ramadan. Muqaalkan waxaan ku soo qaadanaynaa fikir qaldan oo dadkeena qaar ka mid ah ay aaminsan yihiin iyo khatarta caafimaad ee ka dhalan karta, ayuu muqaalku inoo xambaarsan yahay inshaallah. Waxaa jira afar saliidood iyo saliido kaloo iyagana la soo qaatay, laakiin afarta komankaamu baynu soo qaadanaynaaye oo si qaldan bisha barakaysan ee Ramadaan dad badan oo inaga mid ay uga faa'iidaystaan. Su-aalaha ayna soo weydiinayeen qaar ka mid ah bulshadeenna ayaa arrintan aynu ka dhexdheehannay ama aynu ka dhex aragnay. Waxaa jira dad saliidaha dabeeciga ee inta badan asliga ama markaas aan la soo warshadayn ama aanay warshada soo saarin uga faa'iidaysta qaabab kala duwan, inay sidooda u cabbaan, inay xanuunada qaar ay ka dabiibayaan ama ay ka daweynayaan, inay waxyaabaha cayayaanka calooshooda ku jira sida gooryaanka iyo waxa inay dabada uga soo saarayaan. Qaar inaga mid waxay aaminsan yihiin saliidda leh asali saytuunka haddii lagu daro toon oo qofku calooshiisa oo madhan u cabbo inuu ka soo saarayo dadka dooryaanka qaba, gooryaanka qaba, gooryaan calooleedka ama masaska caloosha ku dhasha inuu ka soo saarayo. Qaar kale iyaguna sidoo kale waxay aaminsan yihiin saliidda qumbaha haddii sideeda loo cabbo in nabarada caloosha ku dhacee loo yaqaano stomach ulcers-ka inay daweynayso. Qaar kale ayaa bulshadeenna waxay aaminsan yihiin haddii saliidda caloosha oo madhan la cabbo inay nadiifinayso ama ay jilcinayso ama ay dabcinayso oo anti constipation ay tahay oo constipation-ka ama calool istaagga ay ka hortagayso. Haddaba marka waxaasoo dhan laga hadlayo, all that things waa baseless, wax daliilana nooma hayo, waana wax dadku ay ixtiraaceen qaar ka midi oo ay samaysanayaan. Haddaba khataraha caafimaad ee ka dhalan kara arrintan ayaynu muuqaal ku soo qaadanaynaa. Calooshaada adoo maalintii oo dhan baahiyaysnaa ama soomana ama markaa calooshaadu maalintii oo dhan ay marnayd, haddii aad tiraahdid saliid baan cabaya, saliiddaasu kuwan dabeeciga ha ahaadaan ama kuwa kale aan dabeeciga ahayn cuntada aynu ku darsanna ha ahaadaane, khatar caafimaad ayaa ku soo wajihi karta khataraha baana ka mid a shanta. Shantan waa inta komanka, laakiin way fara badan yihiin oo khatar bay sii abuuri karaan ka ballaadhan intan. Haddaynu ku soo dhowaano saliidda leh saliidda qumbaha iyo geedka laga sameeyaba, calooshaada oo madhan afkaaga ha saari. Waxaa iman karta in si toosa wadnuhu u garaaciisu sare ugu kaco ama waxa laga convulsion inuu sameeyo iyo gariir ayuu sameynayaa wadnuhu. Waxaa samaysmaysa calooshaada oo madhan haddii saliidda malqaadada ama malqacadda waxa la yidhaahdo berkeed ama haafkeed aad ka qaadato, wadnahaa saa'id ku garaacmaya. Haddii inta aad ka basatana wadnuhu ba inuu istaago oo halka aad ku dhacdo ayaad halis iyo khatar aad ugu jirtaa. Haddaba waxaa kaloo la mida geedka qumbaha ee jiridda adag leh ama jirifta adag leh xaydhiisa hoose inaad aad ku afurto ama aad inta xaydha hoose aad soo qaadato, xataa shaah aad ku cabto, xataa liindharaan aad ku cabto, intuba waa halis. Calooshaadu haddii ay marantay saliidda iyo geedka laga sameeyo midna ma cuni kartid, halis caafimaad ayay kugu samaynaysaa. Wadnaha marka laga yimaado waxay kugu abuureysaa in caloosha ay kuma jiiranto, in caloosha lagu qabto, in wax loo yaqaano stomach cramping iyo stomach pain iyo abdominal disorder inuu kugu dhaco ayaa la arkaa. Markaa fadlan iska ilaali saliidda qumbaha iyo geedka laga sameeyaba inaan dawaahaan aad u raadsato. Dhinaca kale, saliidda saytuunka oo lagu darsado doon oo laysku radiyo oo qofkoo soomanaa intaanu waxba cunin u cabbo isagoo ka raadinaya dawo dadka gooryaanada qaba inay ka soo saarayso, taasina waa baseless. Khatarta dawada aad ka raadinayso khatarta ka dhalanaysa ayaa badan. Calooshani way marnayd, saliid iyo toon baad ku horaysiisay. Marka koowaad, saliidda iyo toonta sideedaa loo cunayaasay tilmaamayaan qaar ka mid a bulshadeenoo inala soo xidhiidhay, iyaduna waa halis. Calooshaa madhan toontaasi nabara ayay ku samayn kartaa oo alsarisba abuurmi kara ama boogo. Sidoo kale
digestif disorder wax la yiraahdo ayaa kugu dhacaya oo waxa khatar aad ugu jirtaa in caloosha qofka ay majiiranto, inuu madax xanuun iska dareemo, inuu daal iska dareemo. Taasina iyaduna mid haba yaraatee ku habboon aragtida caafimaadka iyo anshaxa caafimaadka iyo markaa shuruucaha caafimaadka iyo sharciyada caafimaadka maaha. Fadlan ee iska ilaali, calooshu marka ay marantay dufan saliida lama isticmaalo. Qodobka kale ee saliidda kale iyaduna aadka u muhiimka waxa weeyaan saliidaha laga sameeyo lowska ama midhaha lowska. Saliidaha laga tuujiyo midhaha lowska oo la diiriyey kadibna iyagoo fulkurdiirisa la cabaa iyaduna halis iyo khatar bay keenaysaa. Dadku waxay aaminsan yihiin in haddii saliidda lowska laga sameeyo inta la diiriyo la cabo inay caloosha jilcinayso, inay lafaha xoojinayso, inay aragga indhaha ay ka qayb qaadanayso, inay firinfircoonida qofka ay kordhinayso, inay energy badan ay u samaynayso. Taasina waa priceless oo ilaa hadda wax evidenceisa ama proof kaydisa oo aynu oo loo haya haba yaraatee ma jirto ama aragti caafimaad oo waxaa taageeraysa ma jirto. Iyadana fadlan iska ilaali oo ka taxadar oo ka joogso in saliidaha saytuun saliidda laga sameeyo saliidda laga sameeyo lowsaska gaar ahaan lowska inta badan geygeena caanka ka ah saliidda laga tuujiyo. Haddaad qaadato oo aad diiriso oo aad istiraahdo caloosha ku socosii iyaduna waa mid kheyro sharciya oo aan caqliga wanaagsan aan keenaynin caafimaadkaagana u dhiba. Waxaanay kugu abuuri doontaa inaad isla markaaba aad dareento sidoo kale wadna xanuun iyo calool xanuun iyo beer xanuun. Saliidahani xilliga ay dabeecigayeen weliba saliidda hore way culus yihiin, waa concentrate aad bay culus yihiin. Maaha saliida light oil, waa very concentrate oil baa leh. Saliidahan ma qaadi karo beerku marka uu maran yahay, calooshuna ma qaadi karto. Dad cabaa waa jiraan oo laga yaabo inay ilaahay ku badbaadiyeen. Dadka hadaba inaad eegato maaha, khataraha caafimaad ee ka dhalan kara ayaa khatara. Weliba dadka cabaa waxaa laga yaabaa calooshooda iyadu wax ku jira. Dadkani waxay prefer gareynayaan inay calooshooda maran cabaan si ay markaa ay uga raadiyaan mudaawaad ahaan ama dawo ahaan ay uga raadiyaan. Xanuunada ka dhalan kara waxaa kamid ah liver damage, inuu beerku qofka xanuuno, inuu wadnuhu gariiro, inuu madax xanuun saa'ido isku arko, inay kaliyaha qofku kaliya xanuun ka dhaxlo oo markaa faadka faraha badan, in shaqada kelidu ay khalkhal gasho, iyo defshiidka waxaa loo yaqaanaa digestive disorder inay dhacaan. Kuwaas ayaa lagu arkaa shanta xanuun ee beerko dhaawacma, wadnuhu oo gariira, madax xanuun saa'ida ama severe hemorrhage wax la yidhaahdaa inuu ku yimaado, ama qofku fatigue noqdo, iyo digestive disorderka waa laga xanuun. Waxaad ka develop garaynaysaa saliidahaas aad ka horeyso. Saliidaas ugu horeysa ee saliidda qumbaha iyo geedka uu ka soo baxaba dadka heli karaa inay isticmaalaan aad bayn uga digeynaa. Dadyo fara badan baa naftooda ku waayay, qaar badan baa wadnihii ilaa hadda aanu caadi u shaqeynayn inuu khatara ku galay dunida, inay iska ilaaliyaan. Kuwa kale saliidaha kale aynu tilmaamnayna waa la mid. Intaas ayaan ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.